حلبان اسماعيل اسماعيل حلبان اسماعيل حلبان اسماعيل وادخل دنتا حلبان اسماعيل ماشي هذا تاغنوا كدقاقل وا بلا اي شيء ما له دين حلبان و اي شيء نكلو حلبان وبستولد وات انو كو اركا غله marka ma in la shoot garayo istoogana ma la suga horta gudoomiye oo shaada caasimadi Soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo umada Soomaaliya ka dhaxaysa inuu yiraahdo in madala qaybsanayna intaan warkaasi filin oo meel dheer gaarin baan rabaa inaan u digo xuquuqdeeda deegan doorashada gobolka Banaadir waaye deegankayga gobolka Banaadir waaye waa liigu yimid ixtiraamna kuma haysto ilbaana nidaamka la ilaaliyo fadhiista qof kasta kursiga fadhiyo nidaamka la ilaaliyo ha doodan ha la joojiyo ha buqlo ma baahna gobolka Banaadir waxaan ka sameeyayna maamul goboleed madaxweynaha dooraneyna ninka haddii joogo madal la leeyahay ama madaxweynaha ka dhigayna madaxweynaha ku xeyna beeshana ka dhigayna ilaaha duu yiraado nin ordahayo asaga u socda ayaa ijeebiyo hadda gacan baa jaban in la baro xil dibaanada inaan xil dibaan halkaas soo istaagay fikirkiisa lagu caburinin diinta islaamka wax kama sheegin waxna ma noodanin diinta islaamka halkan waa laga faafiya diinta islaamka waxaan ogaleenay rag magaalada Muqdisho guriyo ugu kireysan yahay oo soo tartamay maanta siyaasadda Soomaaliya inay ka hadlaan waa xaraan guriyooda tartiib TV-ga ugu daawadaan halkan saaxiibow baarlamaan hadaan eheen ka aamus hadal baarlamaan tahay halkan imo sida xilwanaada ka dooday xilban Ismaaciil Ismaaciil xilban Ismaaciil xilban Ismaaciil waad khaldantaa xilban Ismaaciil meesha aad taagnaa ka dhaqaaqin waxaan u istaagay oo ugu tagay ninka halkan odaga oo ka hadlay xildhibaan jeego oo nin reer magaala ah oo nin haybad weyn iyo aanu rajo weyn ka lahayn ah ayaa halkan wuxuu uga hadlay caasimadii Soomaaliya oo qof walba wax ku leeyahay oo umada Soomaaliya ka dhaxaysa inuu yiraahdo in madala qaybsanayna intaan warkaasi filin oo meel dheer gaarin baan rabaa inaan u digo oo nidaada war ka noqo oo cudurdaar samee cudurdaar uma soo istaagide xuquuqdeeda deegan doorashada gobolka Banaadir waaye deegankayga gobolka Banaadir waaye waa liigu yimid ixtiraamna kuma haysto maanta hadduu ka qayliyay xilimaanka ixtiraam daro uu ku tilmaamay hadalkayga muxuu wax igu ogolaa waayey haddeerna muxuu wax igu ogolaanaya haddeer haddii oo maanta ay arrinta aysan taagan tahay goormay wax lii ogolaanaani waradii meeshaan maqasiyo lala soo galay waradii maanta aan caagada isla dhicayno maxaa la sugayaa ma in bistoolad inta lala soo galo waaba la ii sheegay maan loodanin xilibaan wuxuu ii sheegay ninkale xilibaan uu bistoolad wato inuu ku arko golaha marka ma in la shoot garayo istoogana ma la sugaa horta gudoomiye uu shaadano in adeer uu nakal waa kuma hadsan arintaas iyada waxaan rabaa gudoomiye in aadan odaytinimadaada maan walba ku saamixaysaa inta meel iska dhigtid kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet